b wan lenawixii aynu ku wada hadalay e aad balananagula gaeeguduulaaegaankiinnaaaa soo duulo aanoo cadaanaysa ooaii ah ooaaadhubaaatiayaogaannaa intii horena aad wadeen tanna guryihiiaasoo baayadii aeba oog cidamo la eeno oo laga soo dhaajiyo abar jecaangu soo duuay agiusoo duuli mn garaadadii beesha dhulbahanto oo fariin calaa calaa u diray xukuumada somalilan ciidankii ugu faraha badnaa oo ku hubeysan taanjiye iyo gawaarida gaashaaman oo ka soo dhaqaaqay saldhiga oog cabsi soo wajahday huwanta oo sii baneeyey fariisimo ay kaga sugnaayeen halkaasi wararkii ugu dambeeyey xaalada gobolka sool qodobadaas ayaa daawan doontaa aawdmarki ug hoejalsoo gaaodugusoobi awa kugusoo gudbin doona wararku xiisogeliye iyo sidoo kale xaalada guud ee laascaanood guusha ciidamada qaranka ay ka gaareen dagaalkaas waxana daawanoonta muuqaalo kala duwan oo dagaal iyo guusha ciidamada aadubahataayaa bilaabay cataw iyadoo markii ugu horeysay dagaal xoogan uu ka dhacay aaga oog garaadada ayaa tan iyo markii maalinkii jibcaha dagaal xoogan uu ka dhacay halkaas waxay bilaabeen calaacal ay u dirayaan xukuumadda somalilan maadaama ciidanka garaadada ay horkacayeen ay duulaan qaaban ku qaadeen aagga oog taasoo sababtay in saldhiga gooja cadda iyo aagiisaba duulaanka ay ku qaadeen uu noqdo mid xooggan oo lagu jebiyo xubnaha dagaalka halkaas <muchos> ka dhacay waxau sababay in ciidamada huwanta ah lagu jebiyo lagana barakiciyo fariisimo ay kaga sugnaayeen agag kala duwan waxaana agaga fariisimahaas ay ka sugnaayeen ay ahaayeen agag kolkii hore huwanta ay ku sugneyd ciidanka garaadada dhulbaahantay ayaa waxay intaas kadib bilaabeen in ay qabtaan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo ay ku qafaasheen laascaanood ciidankaas <muchos> markii ay qabteen kadib waxaa is wada qabsaday qayladhaanta somalilan oo ah in duulaan xoogan ay ku qaadeyso magaalada laascaanood arintaas waxay soo dujisay in garaadada beesha dhulbahantay ay furiin calaacalaa u diraan xukuumadda somalilan garaadada uo ku hadlay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegeen in xiligan أنا قادم كرين دولان كلا ألوس وقادم مجال دلاس عنوت سادرات يد وحبا قدران حكومة السمال اللي أنا كنا أدن إن دولان عن حلقة للسوق <applause> قادم لونا دور شو جح وح يرسي أي وده هذا الأول جلان حكومة دا أرين تاسو حكيب جديدا حنو عيدا كهو جامين يكو أسو شاقيين برنبا أنا وح قرقرتنا لق <applause> لقلي دول إن عيدا كجراد دلاس أي مجال دبربوري أي وحنا أي شاقيين أي كأرسن دونان كنا جبين دونان دجال كحوجني مجال دلاس عنوت يا حرام تقبل كسالة waxauu dhinaca kale xubnaha saraakiisha ay sheegeen in dagaalkaas uu ahaa mid ay ku jabeen xubnaha huwanta oo aysan jirin dhaqdhaqaaq huwanta ee ka samaysay magaalada laascaanood iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ah in ay ku jibiyaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xaaladda ayaa ah mid kacsan waxaana u muuqataa in garaadada qayladhaantooda aanay dhag jalaq loo siin doonin oo somalilan ay qaadayso duulaan xoogan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa muxaafadka bulshada rayidka dhallinyarada ayaa isu soo baheystay in duulaan xoogan lagu qaado magaalada lascaanood duulaankaas oo lagu soo afjarayo howlgalka dheeraaday ee sidee bilood magaalada lascanood ku haysato xubnaha huwanta garaadada arintaas walwal xoogan ayaa ku keentay waxaana xiliganay sheegeen inay ubaahanyihiin inay wadahadal la galaan xubnaha somalilan garaad muktaar o garaad jaamac mastrgala dagaalkiigaraad ali aoodaba waxay sheegeen in xiligan aysan diyaar u ahan in duulaan xoogan lagusoo qaado magaalada lscanoodeunagboka sooabmarabol oo lagu soo qaado magaalada ayagoo sheegay inaysan taas bedelkeed diyaar u ahayn dagaal kaleoo magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool ka dhaca sidaa daraadeed waxay tabaaxeen inay u baahanyihiin wadahadal ayla galaan xukuumada biixi arintaas waxaa ka biyadiidan xubno kamid ah waxgaradka ayagoo dhinaca kale baaq udiray waxgaradka somalilan uguna baaqay inay arintan dhex galaan kalana hadlaan xukuumadda madaxweyne biixi madaxweyne biixi ayaa arintaas djalaq u siinen waxaana sidoo kale garaadada somalilan ay sheegeen in marnaba

huwanta kusugan saacadaha soo socda ay bilaabeen inay ka cararaan hubanta waxaay saacadihii u dambeeye kasii baxayeen saldhigya ay ku lahayd halkaas sida aaga gumeys iyo og halkaasoo saldhigy hubanta ka samaysatay wixii ka dambeeye maalinka jimcada guud ahaan saldhigyadaas waay faarujeen kadib markii arkeen dabaabaadka gaashaaman ee ciidamada qaranka ciidankan oo duulaan xoogan diyaaru ah doonayana inay dib u xureeyaan magaalada lascaanood ayaa aaga og hadda ku sugan waxaana xogtaay sheegaysa insi buuxda aaga og gacanuhigeenc dagaal la-aan ayay hubanta isaga baxday fariisimo badan oo halkaas ay ka sameysatay waxaana fariisinkaas ay qabsadeen maalinka jimcada sida xogtanu ka ogaanay aag iyo gumeys hada waxaa ku sugan ciidamada somalilan waxaana go-doon ku jira xubno ka tirsan kuwa huwanta kuwaas oo cabse soo food saartay walwalna ka dareemaya in magaalada ay gudaha sida ugu laaban lahayeen hadana ay qorsheenayaan cabdirshiid qodob oo horjoogaha beesa majerten ee laascaanood loosoo diray ayaa halkaas kusugan kaasoodoonaya dulaanuu ku qaado ciidamada qaranka balse qorshihiisa wax u muuqdaa mid fashilmaya ciidamada qaranka ayaa duulaan xoogan ku qaadaya fariisimo kala duwan oo huwanta ay kusugan tahay fariisimahaas waa goobo kala duwan oo ciidamada qaranku ay kusugan yihiin sidoo kalena lagu burburinayo goobaha ay ku suganyihiin huwanta huwanta hadda waxay kusugan yihiin ag banaanka ka ah og halkaasoo ciidamada qaranka ay ugu daba tegayaan madaxweyne biixi ayaa amray saraakiisha ciidanka inay u diyaargaroobaan dagaal xoogan oo lagu soo afjarayo howlgalka lascaanood dagaalkaasooo kii ugu xooganaa ee magaaladaas lagu burburiyo xubnaha hugantana dib loogu qabsado magaaladii ay dagaalka ka hurisay muddo dheer dagaalku waxau muuqdaa mid hadda soo gabogaboodi kara haddii la qabsado aaga gumeys io og sidoo kalena ciidanka ay usoo daataan dhanka waqooyi oo magaalada halkaas ay kasoo galaan dhinaca barima jiro dhaqdhaqaaq ay ka wadaan huganta halkaas waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada qaranka marka laga tago aaga maraaga iyo goojo ja cadde halkaasoo huwanta maalmihii u dambeeye dhaqdhaqaaqi ay ka sameynayeen faliisime ayay halkaas huwanta ka sameysteen kuwaas oo ah fariisime cusub waxaana saraakiisha ciidamada xogta ay sheegaysa in aagga gooja cadde la geeyey ciidamo tiro badan kuwaas oo u daadan kara ciidamada huwanta ee ku sugan aagga maraagga io aagga goojocadde xogtii ugu dambeysa ayaana tibaaxaysa in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta hadda y isaga baxayaan fariisimihii kol hore ay qabsadeen sabab la xiriirta cabsiya walwal ay ka qabaan ciidamada qaranka ee afarta jiho ka galaya magaalada laascaanooda ee xarunta gobolka sool sidaas oo kale shacabweynaha somalilan ayaa si buuxda u taageeraya ciidanka waxaana ciidamada hadda ay sheegeen inay haystaan moraal badan oo dhanka shacabka sidaa daraaddeed diyaar u yihiin inay qaadaan howlgal xooggan oo lagu soo afjarayo dagaalka dabadheeraadaee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ka badan siddeedda bilood ka socdaa howlgal u muuqda mid sii dabadheeraanaya ayuu howlgalkan yahay huwanta ayaa maalinkii jimcaha soo qaaday hudulaan kaasoo a isku dayeen inay carqaladeeyaan fariisimaha ciidamada balse waxaa arintaas ka hortaga geesayaaa somalilan oo diiday in ciidamada huwanta ah ay fursad kale ku helaan magaalada banaankeeda halkaasna gurmud ugu soo galo cidamadaqaranka sidoo kal ujeeaa uuweyn dagaau jira waa ingurmud uusan gelin magaalaa oosanad cda kana timaa dha punlan sanadaas ayaa la kala jaray qaranku ay jireen saanad kastoo huwanta ay isku dayeyso in ay gargaar ka hesho amaba sidoo kale saanad ciidan oo hubka ay ku hesho xaaladda laascaanood ayaa u muuqata mid cakilan kana duwan sidii hore aawa aragtaanreebnaba